مدحوينها الدولة فدرالك الصومالية حسن شيخ محمود أيها حلك قادس كسميي قدومه محكمة دسر إيدالك صغو مقعبي قدومي عصب سيدا فافاهين توركان إنوغو هيسو من عثمان حسن وريكتك صوب بحضي حفيسك مدحوينها الصومالية مدن حسن شيخ محمود أيها وحا حلك اللوغة قادي قدومي محكمة دسر إيدالك عيديد عبد الله إلك حنف وحان حلك سيلو مقعبي قدوميها عصب دكتور إبراهيم إيلا سليمان goobta lagu dhaarinayay gudoomiyaha cusub oo ahayd hoyga looga arimiyo dawladda Villa Soomaaliya waxa ku sugnaa madaxweynaha dalka mudane Xasan Sheekh Maxamuud wasiirka cadaaladda xeer ilaaliyaha guud ee qaranka taliyaha ciidanka booliska iyo xubno kale oo ka tirsan dawladda waxana wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ee xilalka looga qaaday gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ka akhriyay saxaafadda hortooda la taliyaha sare ee dhanka sharciga ee madaxweynaha Soomaaliya Dr. Umar Maxamuud Cabdulle waxa loo magacaabay xilka gudoomiyaha maxkamadda sare Dr. Ibrahim Iyo Suleyman xilka bannaan ee gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir waxaa si ku meel gaar ah u sii haynaya garsooraha ugu darajada sareeya oo sharci ahaan xilkaas qaban kara ilaa laga magacaabayo gudoomiyenimada maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir gudoomiyaha cusub ee maanta xilka loo dhaariyay ayaa waxa uu sheegay in si cadaaladi ku dheehan tahay u gudan doono shaqadiisa wuxuuna ballan qaaday inuu cirib tiri doono cadaalad darrada iyo cabashooyinka shacabka Soomaaliyeed ee dhanka garsoorka Soomaaliya madaxweynaha dawladda Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gabagabadii kula dardaarmay hay'adaha dawladda iyo xeer ilaalinta inay la shaqeeyaan gudoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee Soomaaliya Dr. Ibraahim Iidla Suleyman sidaas ayaa maxkamadda sare waxay ku leedahay gudoomiye cusub Dr. Ibraahim wasaaradda cadaaladda oo wasiirku uu joogay iyo xeer ilaalinta iyo hay'adaha amniga intaba waxaa si toos ah u faraynaa in ay la shaqeeyaan gudoomiyaha cusub waxaana rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed tabajooyinka garsoorka uu qabay in badan oo ka mid ah inay xal ismi doonto waxaan ogaadinaynaa gudoomiyaha cusub in uu tabajooyinkaas dadka ay qabaan uu aad iyo aad gudoomiyaha cusub ee maanta loo magacaabay maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa ah sharciyaqaan leh waayo aragnimo ka badan 12 sannadood oo salka ku haysa adeegyada sharciga ee gaar ahaan waxa uu ka soo shaqeeyay gudoomiye maxkamad gobol garsoore maxkamad racfaan qareen iyo xubin guddi dib u habeyn shuruucda Soomaaliland bare jaamacadeed oo ka howlgala kuliyadda sharciga ee jaamacadda Hargeysa sidoo kale waxa uu ahaa qofkii ugu horeeyay ee loo magacaabo garyaqaanka guud ee dawladda Soomaaliland wuxuuna ku soo shaqeeyay cilmi baare la taliya dhinaca sharciga ka oo la howlgalayay hay'ado iyo shirkado gaar ah oo caalami ah waayo aragnimadiisa ee dhanka waxbarashada gudoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee dalka waxaa qayb ka ah sanadii 1998 ilaa sanadii 1999 waxa uu diblooma sare ee dhanka sharciga guud ka qaatay jaamacadda Al Nileen ee ku taalla magaalada Khartoum ee waddanka Suudaan sanadii 1992 ilaa 1996 wuxuu LLB degree uu ka qaatay jaamacadda caalamiga ee Afrika ee ku taalla isla magaalada Khartoum ee waddanka Suudaan Aamina Cusmaan Xasan Telefishinka Somali Cable magaalada Muqdisho